gure izta, gure izta, gula gure jo, gure izta. Gure izta, gure izta, gula gure jo, gure izta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Dawadashada sharafta loo hawo kulanti wacana wanaagsan. Muuqaalkan maanta waxaan doonayaa inaan ku tusiyo wadada ugu fudud ee muuqaalada loogala dego YouTube, Facebook, TikTok, Instagram iyo baraha bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa hubaal ah oo marma doonta ah mararka qaar adigoo dhex maraya baraha bulshada inaad arki doontid muuqaal qurux badan ama horey u aragtayba. Haddana aad damacdo inaad la degto, laakiin qaabka ula degta aad garan weyday, aadna ku wareedhay, ka bacdana abaartay, ugu dambeyntiina aad ku guuldareysatay. Muuqaalkan yarka waxaan idin kula wadaago wadada ugu fudud ee muuqaal lagula dego, ka bacdina telefoonka lagu dhex shubto, ka bacdina loola wadaago qofkii aad la jeclaata markaas oo kale. Halka igala daawanayso waa ka burofuri koorso, hooyo koorsooyinka fariiga ah, indas oo koorso ayaa kugu diyaara oo kala duwan. Dhammaantoodna xilli kasta way kuu furan yihiin, kuu firi. Haddii aad weli ka mid noqon saaxiibada ku xiran ka burofuri koorso inaad ku soo biirto, maxaa kuu diidaya? Fadlan khayaari muuqaalka, like tahay la dhaco. Daawadaha qiimaha badanow, marka aan doonayo inaan muuqaal kala dego YouTube-ka, marka hore waa inaan soo galaa YouTube-ka ama Facebook-ka ama TikTok-ta. Haddii mid aan ku tuso, dhammaantoodna waa isku hal qaab. Waxaan booqanaynaa ka baro free course oo kale, hooyo koorsooyinka kale. Ka baro free course. Ka bacdi waan baaraynaa. Halkaas ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan tagaynaa meesha ku qoran tahay playlist, waana meesha koorsooyinku diyaar ay ku yihiin. Halkan waxaan kugu diyaarsan 12 koors. Dhammaantoodna waa free, wayna furan yihiin. PowerPoint-ka kamida waxaa ka mid ah muuqaal hagaajinta adoo mobilka isticmaalaya gacanta. Weeraan 3 koors baa ka diyaar, 3 koors baa ka diyaarsan. Sidaa darteed, tusaale ahaan kor waxaan rayaan dugsado kale, mid oo ayaan rayaan dugsado, tusaale ahaan kale waxaan oranayaa Word-ka ayaan rabaa inaan dugsado 10 kamida. 10-kan ayaan rabaa inaan dugsado. Marka hore waxaa laga rabaa dhowr step. Step koowaad, waxaan ku dhufanayaa 3 dhibcood. Waan ka soo xulanayaa share. Waxaan qaadanayaa muuqaalkan linkigiisa. Waxaan leeyahay copy link. Waan ka soo baxayaa. Ka bacdeed waxaan tagayaa Google Chrome-ka ama meesha hadba ka baadho macluumaadka. Meesha sare waxaa laga baaray inaan ku qorayaa save from net. Inta hadda hortaada ka muuqataa. Kabacdi waxaan leeyahay go. Midka u horeeya ayaan ku dhufanayaa. Saa marka igu soo baxo, meesha aan ku koobiyeynayo waa meeshaas. Mar aan ku koobiyeeyo kabacdina, meeshaas ayaan ku dhufanayaa. Mar aan ku dhuftana, sidaas ayuu ku tagay. Halkan ayaan xajinayaa. Markaan xajiyo waxaan ku leeyahay past. Halkan ayaan ku dhufanayaa. Ama asagaba soo baxay. Saa marka uu kugu soo baxo, meeshaan ku qoran tahay dawlo ayaa ku dhufanaysaa. Haddaad u baahantahayna, meeshaan waxbaa ka bedeli kartaa. Meeshaan yartaa waxbaa ka bedeli kartaa. Tusaale ahaan, haddaad fadhido kale, halkan waxaa kugu taxan waxyaabo fara badan. MP4 daa u baahan tahay. Haddaad u baahan tahay MP4 oo 700 iyo midka ugu fiican waa midka dhexda ku jira. Marka asagaan doonanaynaa, ka bacdan waxaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay ka bacdina meesha ku qoran tahay dawlo ayaan ku dhufanaynaa. Muuqaalkeeni qaabkaas ayuu kusoo degay. Oo hadda haddii halkaas soo fiirso u jeeda, wuxuu leeyahay halkan details oo u degaya, ama halkan hadaa soo fiirso meesha yartaa u jeedaa oo u degaya. Marka uu dego maxaa sameynaysaa? Darta inaad aragtid oo kale, halkaas 3 dhibcood ayaa ku dhufanaysaa. Marka 3 dhibcood ku dhufato, waxaa kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay download. Waraa ku dhufato, wuxuu ku dulgeynayaa muuqaalkii oo degaya. Waxaan filayaa waa u jeedaa muuqaalka kaas oo degaya. Waa uu degay. Haddii aad rabto inaad daarto, meesha yartaa ayaa ku dhufanaysaa. Hadda aan ku dhufano.
dawadaha qiimaha badan oo waxaan filayaa oo u jeedaa hadda hadii aan galno meesha loo yaqaano kalariga mabeeqa dhexdiisa waan ka arkaynaa. Daawade markaa soo gasho kalariga waa arkaysaa oo hadda waxaan dhammaanteed waxyaabay aan kusoo dejiyey tabta hadda wadadii hadda kale halkaana kusoo galaya haddaad rabtidna waa daawan kartaa. Qaabkaas waa qaabka ugu fudud ee loola dego muuqaalada. Haddana waxaan baran doonaa qaabka loogala dego Facebook-ga. Waxaan soo galaynaa Facebook. Inkastoo Facebook u dhib badan yahay, waxaan ka wadaa waqtiga uu kaa cunayo, tafaadka ka arkisid. Qaybta muuqaalada ayaan dooranayaa oo kale. Halkan kale waxaan ka hornayaa muuqaal fiican oo kale. Muuqaal aan fici karo, waayo waqti baa iga baxay aan taqaana. Marka tusaale kale waxaan ku qorayaa halkaas kale waxaan ku qorayaa kala gabay oo kale. Si aan muuqaal faa'iido u adeegsado. Ayunkuna faa'iidaan gabay. Marka ninkaan oo kale markaan rabo inaan daarto waa ku dhufanayaa inaan degsado. Marka aan degsado kabacdi waxaan ku dhufanayaa meesha saddexda ilkooda waxaan maleynayaa u jeedaa. Markaan ku dhufto waxaan kasii dooranayaa meeshay ku qoran tahay koobi linki. Linki ayaan koobiyeysanayaa, waan koobiyeystay. Waxaan koobiyeystay, waxaan ku laabanayaa. Waan soo koobiyeystay, hadda waxaan galayaa Chrome-ka. Sida haddeer kale, Save from Net ayaan dhahayaa. Inta haddeer ayaan ku qorayaa. Markaa ku dhufto, wadada haddeer ayaan manayaa, wax ka duwan ma sameynayo. Kaa hore ayaan ku dhufanayaa. Sida haddeer kale ayaa meeshaan ku leeyahay Basti. Kabacdi asagaas automatically hoos isu keenaya. Hadduu isu keeni waayo maxaa sameynayaa? Hadduu isu keeni waayo meeshaan yarta ayaa ku dhufanaysa. Hadduu isu keeni waayo. Marka muuqaalka waa kan, sida haddeer ayaa halkaa ku dhufanaysa. Oo kale download buu kuu soo dhahayaa. Download. Haddii hadda aad fiiriso halkaan waa u jeedaa. Wuu soo degayaa. Amase halkaan aad fiiriso haddaas ku soo degay waxaan sameynayaa saddex xilkood ayaan ku dhufanayaa download waxaan ka soo xulanayaa download afwan meel khaldan ayaan ku dhuftay haddana meel khaldan ayaan ku dhuftay markaa downloadki ayaan ka xulanayaa al-ujratu min ash-shaytan haddaba u jeedaa oo waa kan uu degayo kii horena waa kan. Marka haddii aad soo fiirsato waxa kugu qoran waa u jeedaa fiidiyowga, image-ki, iyo pages-ki. Marka dhammaantood halkaas ka wada arkaysaa. Marka muuqaalkani xoogaa wada dheer yahay oo waqti buu qaadan karaa. Saa dalka u jeedidba. Marka sidaa darteed dawadaha qiimaha badan meel alla meesha ku aragto muuqaal waxaad oranaysaa share. Kabacdina waxaa la leeyahay copy link. Halkaan imaanaysaa save from net ku qoraysaa. Waa degsanaysaa TikTok ha ahaato, Instagram, Snapchat. Meel alla meesha ku aragto qaabkaas ayaad u dirisaa. Waxaan filayaa. Muuqaalkan waxaan ka fahantay kana faa'iiday haddii waxaan ku fahantay kana faa'iiday waxaan ka codsanayaa saaxiibadana ugu yeerto si ay uga qayb qaataan wanaagaan iyo khayrkaana iyaguna ay uga faa'iidaystaan ha noqon kaligii suxuni fadlan waxaan ku codsanayaa inaan ku sheeg garayso ugu yaraan laba gruub oo kale WhatsApp-ka ah saaxiibadana aan ku casuunto si iyaguna nafcigu uu gaaro addaabu calkhayri ka faa'iilihi assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.